أخيارتي السلام عليكم وحان جوغا هوتيل سحفي وحان ربا إنا نكسو دو فيديو هوتيل سحفي إلا يبلو الحوبي سيدا أي أوليس انتا هابين كمدو سيدا أي تحي intee tahriib aadi hayeen intee ilaahay ku mudarnaade in aadi hayeen meel kale iyo wax kale ku mashquul hayeen inay bajaadkaas ku shaqeeyaan way fiican tahay laakiin waxa ka sii fiican inay xawaab sharci wadooyinka ay soo gaarnay sababu waxaa ku xugo carahooda maxaan ku dhahaa midnimo waxaa ku xugo hotel safari dhinacan kale wasaaraddii waxaa waaye qorsheynta wasaaraddii arrimaha dibadda maray jaam muqataa sida suuqi hayaat ayaa jaam ka dhigi jiray waxaan ku leeyahay soobe waa kana saana u shidan tahay laamiga soobe baabuurtii casiga meeshaa laga rajiray hadda laga mararo bajaaj ayaa waxay sameynayaan afar qofood ayuu dadka ay ku qaadayaan haddaa kaabagooda yeelatid afar qofood waa saaranayaan maasha allah meeshaan waxaa aad iyo aad u shiday hayaat hayaat market wallahi caadi ma aha waa meel dukaan weyn waayo oo dadka dhan ay jecel yihiin waxa waa suuq ay dadka ku adeegtaan waayo garta maasha allah waayo waa gudiin hayaada horta haganaa hadda caawa jaam ma ka jiro saxmadeeda aad u yar tahay maasha allah haddii hayaat dhaafno waxaan jaamacaddii joogkay ayaa macnaha dhinacan kale oo midigteeda ah ma gartay marka dhinac bulxuu joobka waxay kaa qabanayaan midigtaada maxaa kale kuu saaray filibeedhabo guryihii filibeedhabo waa kuwaas hadda waxaa laga taagay qolal waayo guryihii jiirada filibeedhabo ku taalay qolalaa laga dhigla sida ganacsiga kale ma garteen maxaa kuu soo haray meeshaan oo kale meel oo waxaa waaye ayadana derbiga dheeraa filibeedhabo waa dhisan yahay dukaamo oo baqaaro iyo wax waayo jaamacaddii hurmuud waatana ma gartay waxaa kusii dhigan ilaahay kuma darnaaday hotel himilo hotel himila kusii dhigan maasha allah laamiga bulxubey way kasii fiicnaanaya si ahaa jiri isuu hadda yahay mardhowo faaf iyo kaleera wuxuu shirkadii weynaad ee dal dhisaa ku dhigan
ما شاء الله waa meel oo aad iyo aad u shidan oo waxa la aqri jiray teletele ahaa ganacsiga laakiin hadda ma sha Allah waayo ganacsi fiican guryo qurxoon dabaqyo waa isbedelay dadkii oo dhan waa isbedelay dadkii aad taqaan oo kale ma aha ninka hadda 30 sano ka hor mar jiray maanta ma ku arko wala yaabaya wuxuu leeyahay meeshan shan ma hadlin waxa ka jira markale ay noo noqonaysaa socodkayga caawa aan ka soo bilaabay kulanba afar isgooyska socodka aan ka soo bilaabay ilaa iyo bulxubey ilaa iyo soob waa soo maray ma gartay laakiin hadda macruuf waxaan ku soo xirayaa masaajidkii culusow waa ka saa habeen.